faahfaahina dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan kooxo hubaysan oo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka guutada shanaad qaybta 27aad dil lagu geystay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan dilka askarigan oo sida la sheegay lagu magacaabi jiray liibaan axmed ayaa yimid kadib markii ay weerar ku soo qaadeen rag hubaysan xilli uu ku sugnaa xaafadda buundaweyn gaar ahaan buula yacquub waxaana la sheegay israsaasaynta dhexmartay askariga iyo ragga hubaysan uu ku geeriyooday askariga wararka laga helayo magaalada beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan qaybta 27aad ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo raggii dilka geystay waa sida ay sheegeen ciidamada ammaanka gobolka hiiraan maxamed amiin cabdirasaaq aadam Aerial TV magaalada Muqdisho masina dharaar iyo habeen kala mudan sarfluhu ya salaam geedi money exchange sahar male saluuq male soo noqon male saksaag male ya la saayira maxmiil sarf qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha ka sarifa lacagaha sida dollarka mareykanka iyo waliba Soomaaliland shilling sidaan ahayba mooye subaxaan hareer maro nafto weyn si seegna sagaal jeer isanifta calaashaan kuma calul samicid kale sarif laha geedi mooye ka sarifo geedi money exchange ma dhamma second mobile-ka intaad waddo saadka habka sarifka telesom waa sidan markaad dollar cash ka dhigayso raac xidig 377 xidig 3052 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo markaad cash dollar ka dhigayso raac habkan xidig 277 xidig 3052 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo habka sarifka ii dahab markaad dollar cash ka dhigayso xidig 1.9 xidig 6.76 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta taabo markaad cash dollar ka dhigayso xidig 1.19 xidig 6.4.76 xidig geli cadadkaad rabto kadib afar geysta ku xidh ka sarifo cadad walbo sarif laha geedi money exchange sarif qiimo sarreeya adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida